Guud ahaan gobolka Sanaag waxa maanta si rasmi ah uga bilowday ololaha tallaalka cudurka dabaysha munaasabad kooban oo loo qabtay bilowga ololaha cudurka dabayshana waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceeri Gaabo mas'uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeyn doona muddada uu socdo tallaalkaasi ugu horeyna waxa halkaasi ka hadashay madaxa wacyigelinta caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Iscaashe Macalin Sharaf iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan bahda caafimaadka kuwaas oo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada uu tallaalka cudurka dabaysha socdo. Safriintan halka ka diraya waxay tahay in ay wacyigelinta ka horeysa tallaalka ay si maaragtay naxariis leh oo maaragtay hagar la'aana u gaarsiiyaan oo uga dhaadhiciyaan waalidiinta faa'iidada tallaalku leeyahay. Sidoo kale waxaan iyagana fariin halka uga diraya dadka tallaalayaasha oo ay tahay guri kasta iyo madrasad kasta inay ishortaagaan iyagoo sugaya ciyaalka shanta sano ka yar sidii ay u heli lahaayeen caruurta ka yar shanta sanadood waalidiinta waxaan faraynaa baaq dheer iyo baaq dhow waxaan ugu diraynaa inay ka tallaalaan cudurka dabaysha maadaama ay tahay ka hortag kii ugu wanaagsanaa. Tallaalkan waa wareegga koowaad oo laga qaban doono waddanka oo dhan, iminkana gaar ahaan laga qaban doono gobolka Sanaag iyo 3 degmo oo uu ka kooban yahay. Tallaalkan waxaa lagu beegsanayaa in lagu tallaalo 80,000 oo caruur oo shan sano ka yar. Waxa ka shaqeyn doona ilaa 400 oo tallaalayaal iyo wacyigeliyaal isugu jira iyo kormeerro. Waxaan ku baraarujinaynaa shaqaalaheena wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha kale ka hawlgelaya hawshaas. Labada dhibcood waa lagama maarmaan in lagu hubsado caruurteena u baahan. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo xogayaha dowladda hoose degmada Ceeri Gaabo iyagoona la dardaarmay shaqaalihii halkaasi ka ambabaxayay. Runtii waxa laga sheekeynaya wax danteena ma aha wax ummadan kale aynu inagu aan maanta la noolahay wax la kala iibsanayo oo ganacsi iyo mid naga maahay waa mustaqbalkii ummadan. Tiinkan caafimaadka waxaan odhanayaa waxaa la idinka rabaa inaad gaadhaan meel kastoo la idin daayo idinkoo hagar la siiba tuulooyinka iyo degmooyinka dooxooyinka meel walba dadku ay joogaan aada idinku gaarsiisaan baa la idinka rabaa. Dadkan waalidiinta waan la ognahay wax badan baa idinka yimaada. عبد الرحمن أحمد السرستار تيفي عير قابو.